haddaba su'aasha meesha taagan waxay tahay haddii aa heshid qof diinta iyo dabeecadaba perfect ka ah directly ma guursanaysaa oo wax kale ma loo baahna miya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالقة سو دوادا مالين وناكسن إن شاء الله وحارة وإنا إذا سو قدبيو موضوع مهم واه دلانيرة الصوماليات خاصة دلانيرة جعل إنا يقوي السميان وحاكبر قبنا دلانيرة بدن إنا يبال كجران أما أيسان أودين إنا كالدورتان قفك إنا لش لو داقي لهايين رun ahaantii waa mowduuc xasaasi ah isla markaan loo baahan yahay in laga hadlo dhalinyaradan looga faa'iideeyo waxaa jirto wiilka oo kale in uu kala garan laayahay ama kala dooran laayahay gabadha uu guursan lahaa sidaas la mid ah gabadhina inay kala dooran laadahay ninkii ay guursan lahayd waxaa jira marka waxyaabo badan oo keenayo marka hore in qofkan uu kala dooran waayo qofka uu guursan lahaa waxa ka warqabnaa marka aad suuqa tagaysid oo dhar aad soo gadanaysid iskama baxdid oo suuq inta tagtid dhar iskama soo qaadatid laakiin dharka aad soo qaadanaysid waxa ku bees garaysaa in ay yihiin dhar ku soo saarayo qurux ahaan quality ahaan ku anfacayo lacag ahaan awoodid sidaas la mid ah marka uu dhakhtarka daawo qoraayo wuxuu ku bees garayaa daawadan in ay qofka wax ka tareyso daawadan inay dhibaato ku keenayso ama allergic uu ku qabo daawo saameyn ku leh caafimaadkiisa waxa marka meesha seeta idinkaga muuqato muhiimadda ay leedahay qofka wax uu qaadanayo ama uu isticmaali rabo inuu ka warqabo wax ay yihiin iyo waxyaabaha ay u galayaan guurkuna waa wax muhiim ah isla markaana loo baahan yahay qofka inuu inta uusan galin ka hor uu ka taxadaro indhihiisana uu furo 100% waxaa jira marka waxyaabo keenaya qofkan in uu kala dooran waayo qofka uu guursan lahaa waxaan ugu horeyso marka hore qofka in uusan aqoon u lahayn ama uusan ogeyn waxa uu miisaanka ku saarayo qofkan ama waxa uu ku qiimeynayo waxa ka warqabnaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in ay wataan liis dheer haba ugu badnaadaan gabdhaha ayadoo liiskaas fiirinayso waxyaabo badan oo shuruuc u degsan isla markaana awood uma lahan in ay kala saarto sidaas la mid ah wiilkan wuxuu wataa liis dheer ku kala fiirinayo gabdhihii taasina waxay keenaysaa in qofkii uusan waxyaabihii asaasiga u ahaa uu hareer maraayo ama waxyaabo aanan asaasi ahayn in uu qofka uu haysto ama liiskaas ugu jiro qodobka labaad waxay tahay dhalinyaradayna marka ay sheeg wadaag yihiin wiilka oo kale waxa laga yaabaa intaas oo gabdhood inuu la sheekaysto gabadhin ay la sheekaysanayso intaas oo wiil awoodna uma lahan in ay kala saarto sababtoo xaaladaas ama marxaladda labada qofood ay sheekaysanayaan waa marxalad qofba qofka kale uu soo bandhigayo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay way adagtaa marka qofka inuu ogaado qofkan waxyaabaha uu ku xun yahay intaas marka uu soo gudbo waxaa jirta marka ميزان أما وحيابه بدن أو قف كله قيمينايو سيدا كور قبل رسولك صلى الله عليه وسلم وحوليه هاي إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه هادو إدي ماذو مت أذكر على نقول إنسان دين تيسا يدبع عيسى وجوري دين تمرك لجا حد لايو وأنسو جود قلنا وحلا جوضو وحاد على من المرك قار إن gabadhi ay ka fiirinayso diinta waxyaabaha qofka laga fiirinayo salaatu leel mutugtaa shanta salaadood masjidka ku soo tugtaa waa sax ma soo ma qamiis iyo isniin zakada ma bixiyaa sadaqada ma bixiyaa waxyaaba adii oo badan oo diinta quseeyo inay gabadha ka fiirinaysa laga yaabaa isla sidaas la mid ah waxa laga yaabaa wiilka asna inuu gabadhi ka fiirinayo waxyaaba iska simple ah oo gabadha haduu arko ayadoo qaaban oo kale inuu u andaceeyo bari marka guursada astur doona labadooda way saxsan yihiin laakiin somehow markii loo fiirinayo way qaldan yihiin sababtoo ah diinta marka laga hadlaayo waxa ugu muhiimsan waxa dhisiin doona miciyaar ama miqyaas caadi ah ku qaadan kartiin diintaas laga hadlaayo waxay tahay qofkan in uu sameeyo waxyaabaha uu Ilaahay faray kana joogo ama uusan sameyn waxyaabaha Ilaahay ka reebay haddii intaas laga helo miqyaaska saxda ah waa intaas oo diinta laga hadlaayo lagama hadlaayo kala waxyaabo kale oo maxay ahayd waaweyn in kale oo dhaadheer inta ugu muhiimsan waa intaas qofkan ma sameeyaa wixii Ilaahay faray wixii uu ka reebana ma ka hira intaas ka fiirinaysa waxa jirta marka
labada example oo idin soo qaata hadda wiilka iyo gabadhaba gabadhi way adkeysay wiilkiina wuu fududeeyay labadoodana way qaldan yihiin wiilka inuu fududeeyo ma ahan tusaalaan gabar qaaban oo kale markuu uu arko waxaa looga baahan yahay in uu intuusan guursan ka hor qaladkaas uu saxo laakiin hadduu dhaho biri markaan guursada u asturi doona ama dabeecadeeda bedeli doona wax qaldan waay inta aad is guursan qofka hadda dabeecadiisa bedeli kartid bedel kadibna maxay ahaatee u gudub next step dabeecadda marka aan u soo gudugalno qofka dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa laga wada ayadana meeshaas ugu soo gudbaya hadaba su'aasha meesha taagan waxay tahay hadii aad heshid qof diinta iyo dabeecadda perfect ka ah directly ma guursanaysa oo wax kale ma loo baahnaa miya jawaabtu waa maya waxaa jiraan waxyaabo kale ama udubyo kale oo loo baahan yahay qofka inaa ka fiirsid hadii aad aragtid qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan oo laakiin nafsiyeed ahaantaada aadan ku qanacsanayn ha gelin waxaa jirto study laga sameeyay caalamka oo dhan oo lagu faafiyay webmed taasoo sheegayso boqolkiiba 30 dumarka guurka uu ka fashilmay ugu fashilmay ay waxay ogaayeen intaysan guursan ka hor qofka ay guursanayaan inuu ku habooneen ama aysan raali ka ahayn hadaba hadii waxa dhacayso qofkaaneet inuu waxyaabo kale uu ku fiican yahay laakiin nafsad ahaantaada aad ku qanacsaneen ha gelin guurkaas hana ogolaanin waxaa jira marka waxyaabo kale oo kaabayaal ah diintii akhlaaqda marka laga soo gudbo waa qofka saddex shay inay maxay ahaatee aad ka simantiin ama hay iskaga dhowdihiin ama ina ka simantiin ama iska soo dhaweynaysiin tusaale ahaan aqoonta oo kale gabadha wiilka waa in aqoon ahaan soo dhaweynaysiin dugsi sare gabadha hadee ka baxday oo kale adii jaamacadda dhiganaysid caadi waa laba qof oo aqoon-yahanaa tihiin gabadha jaamacadda hadee ka baxday adiga master aad tahay caadi waay gabadha hadee PhD tahay adii master aad tahay caadi waay laakiin wax laga ordaayo waxay tahay gabadhan oo kale waxba inaysan baran wiilkan uu jaamic yahay waxay keenaysaa dhibaatooyin badan hadhow waxa dhacayso waxa laga yaabaa qoysas badan oo hadda video aan daawanayso oo daawanayaan ma ugu talgelin inaa ku duraayo laakiin waxa ka hadlaya waxyaabaha reality-ga ah gabadhi oo kale nolosha iskuul nool yihiin waxa laga yaabaa waxyaabo badan inaysan isla fahmi karin wiilka markuu jaamici yahay gabadhina ay waxba soo baranin gabadha waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo ninkan uu ku fikiraayo ama uu rabo ama uu niyadiisa ku jirto inay iskeeni karin labadooda farqigana waxa keenaya labadan qofood farqiga u dhaxeeyo dhanka aqoonta oo kale waxyaabo badan laga yaabaa inay isku qabsadaan waxa ku soo xiray dhanka da'da waxa Soomaalidan dhahdaa gabar ninkii ka weynaa dhaqo laakiin waa fikir qaldan oo maxay ahaatee gabadha markii ay da'ahaan ninka weyn uu guursado ayadana ay yar tahay gabadha waxa laga yaabaa waxyaabo yar oo ciyaalnimo iyo dhalinyarnimo inay ku fikirto ninkina uu nin akhyaar yahay oo mas'uuliyad iyo waxyaabo kale oo ka waaweyn labadooda waxa laga yaabaa farqiga inuu iskeeni karin qodobka kale oo saddexaad oo muhiimka ah tahayna waxay tahay dhanka fikirka labada qofood oo isguursanay inay fikir ahaan isku dhawaadaan ama aragti ahaan inay yihiin dad is soo dhaweynayo hadii la heli karo in dadkan isku fikir yihiin way ka sii wanaagsan tahay saddexdaas qodob waa saddex qodob oo asaasi ah hadaba sidee ku ogaan kartaa qofkaaneeto in nafsiyad ahaan qofkan adiga maxay ahaatee qof isla jaan qaadi kartiin waxa jira marka su'aalo muhiim ah tahay labada qofood inta isguursanin ka hor xaaladda wada sheekaysiga lagu jiro in looga faa'iideysto shukaansiyadeena waxa ka warqabnaa shukaansiyo caatifad ku dhisan waayo oo jaceyl iyo naxariis iyo waxyaabahaas oo bas ku tiirsantahay laakiin waa marxalad loogu talgal labada qofood inay isbartaan isfahmaan kadibna ogaadaan inay yihiin laba qofood oo ismaaj gareenayo su'aalahaas waxa ugu horeeya marka oo muhiim ah tahay laba qof walba isguursanaya aragtida qofka uu ka arko ama aragtida ama fikirka uu ka aaminsan yahay guurka in isweydiisin guurka sidoo uu aragtaa waxa laga yaabaa dadka qaar inay u guursadaan oo kale wiilasha maseer oo kale inuu guursado saaxiibadaya guursadeen anna waa is adkeena waa is xoreynaya oo kale sidaas la mid waxa laga yaabaa gabdhaha badankood inay u guursadaan oo kale pressure laga saarayo guriga oo kale ama cadaadis guriga loogu hayo ama dhibaato gurigooda loogu hayo inay u guursato boqolkiiba boqolna waa kaaga taxadarayo waxa laga yaabaa biri marka ninka ay guursatiin pressure-kii ku saarana mid ka daran uu asna ku saaro meela uu orodidna ah helweysid taasna waxay kugu noqonaysaa dhibaato boqolkiiba boqol in aad u guursatid ahdaaf ka muhiimsan kuwaas hadaba taas waxa ku ogaan doontaa qofkan qiimaha uu ka leeyahay agtiisa guurka marka ka soo wareegno qiimaha agtiisa ama aragtida uu gabarnimada uu ka qabo ama dumarka sidoo uu arko taasna waxa ka ogaan kartaa qiimaha uu dumarka agtiisa ka leeyahay sidoo ku wada dhaqmi lahaa su'aalooyin badan ayaa jiraan oo muhiim ah ina ku ogaatid qofka fikirkiisa sidoo kale waxa isweydiin kartiin oo kale
gabdhaha maadaama sanadkan ay soo bateen gabdhaha wax bartay inaad iska weydiisid aragtida uu ku qabo gabadh inay shaqeyso waxa laga yaabaa sanadada hore ilaa 6 sano inaadan shaqeynin oo reerkiina caadi iska ahaado balse jaanis ku soo boodo 6 sano kadib jaaniskaasna uu kaaga beerdaro waxaadan ogaal u lahayn ama hore aadan u soo ogaanin waxa warkay ku soo koobayaa waxa ugu muhiimsan in ay tahay diinta iyo akhlaaqda ayadoo lagu basgareynayo qofkan wuxuu uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu ku xun yahay sidoo kalena aan noqotin dad isku fikir ah isoo fikir dhaweenayo is aqoon dhaweenayo isu da soo dhaweenayo sidoo kalena ay isweydiisiin su'aalo badan oo fikirka aad ku ogaan kartid xitaa haduu ninkan yahay nin xaasas badan inuu guursado jecel inuu maxay ahayd qof baashaalka jecel saaxiibtinimada qof ku weyntahay waxaan hilmaan mudnayn in aad iska ogaatid qofkan familka uu ku soo jeedo waana cutub aad u muhiim ah Soomaali ahaanteena asaas u ah gabadha oo kale inay reer ka soo jeedo dib badan oo kale ama wiilku uu ka soo jeedo reer dib badan oo kale waxyaabahaas oo idil waa waxyaabo muhiim ah inta ay wada sheekaysiga socdaan waxa muhiimsan inta jecel iyo waxyaabo kale la isla jiri lahaa in looga faa'iideysto in su'aalo la isweydiiyo waxyaabo badan la iskala baxo dadka sheekooy wadaaga ahna waxaan kula talin lahaa in sheekadooda aysan sii dheeraanin sheeko walba oo dheeraato waxay ku dambaysaa fashil wax la og yahay sheekadiina ugu badnaan inay gaarto 3 sano ka badan in sheekada ay sii soconin saasa qurux badan sheekooyinka qaar waxa laga yaabaa dad isla soo socdeen 10 sano oo kale in maxay ahayd kadib isguursadaan ayagoona isku qanacsaneen waxaana keenaya dadka markay sheekaysanayaan in ay moodaan inay isleeyihiin aan u arkaan hadii kala hiraan inay fashil tahay sheekooyinka idin dhex yaal adiga qofka kale aad rajaynaysid inaad nolosha isla wadaagtiin waxa qurux badan inay noqoto sheekooyin sir ah oo aan la ogeyn ugu yaraan dadka ogna ay noqdaan familkiina waan lagu qurux badan yahay inay shaacsanaato ama bulshada ay ogaato hadhowna waxay noqon doontaa wax kugu adag in qofkan hadii aad isfahmi weysiin aad kala tirtiin in la ogaado maalinba ina mid isbartiin kala hirtiin waa waxaan ku qurux badneen ugu dambeyn waxaan rajeynayaa mowduucayna si fiican u dhuuxdeen hadafkiisana uu idin soo gaaray waxaan rajeyn doonaa in wax badan idinkaga faa'iideeyo wuxuu Ilaahay garsiiyay wixii qalad iga ahaadana waxa ay ka ahayd nafsadeeda wixii ii saxsanaadana Ilaahay ayaa dhankiisa ayaan u leexinayaa waa mahadsantiin mar kale assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh